وصوماليدو أي دجنيت عيدا كصوماليدو دكناه يا وحاو صور ساسي عصر كي إذا ما دعفرت واحد رصاصين تي حو جنيد أي سارين وعليس كدفاعي هراب تساك يا حدنا أفر أك دجال قال عفرت ما خيرك سوماليدا قاضي افرتا اجي اضا عليه وحلقه قبتي اضا على ودمه استرين كل كور دفاع حريم اللي تريبل جايست اضا على ودمه استرين بالقبتي وجبور بالقبتي دبر بالقبتي حجله دغح يدغا ما كلو ابوره يدول فربدن او كخيغن يا ما انت بس على قبتي وهلكا دينا وساك ويركي لقاضي انت حصل لو قبتي مركي هور اد فربدن انت دغال كسعيبه حلقة قبتي أضا على ودمه استرين كل كور دفاع حريم اللي تريبل جايست أضا على ودمه استرين بالقبتي وجبور بالقبتي دبر بالقبتي بلارش على القبتي قدار بالقبتي حجلة دجح يدقى ما كلا أبورة يدل فربضن وكحجن يا ما أنت بس على قبتي وهل كعدنا وساك ويركي لقاضي ساك ويركي لقاضي أنت حصل وقبتي مركي هار دول أدو فربضن أنت دجالك سعيبة دول قبتي لك قوم يهم سنابوها كسر دوا رويال وقريها الناس نقول يمو reerkana la kaalay ada u riyaaqiye war raas qabow royal reer lagu dhaqo ruuxdu ay ku dagi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodi weeyaan halka lagu hodme hooy laga hela iyadoo heer sareeyso ragna soo hanaashay wa royal shirkada dhismaha ee royal modern homes waxay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhiseysa xaafada backland ee magaalada nairobi guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto masaajidki gymki supermarketki goobti dabaasha dugsiyada quraanka iyo madarsadi baakinada gawaarida waxaa sidoo kale guryaha royal ku xeeran xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo balse uu iska bixinayo wixii uu awoodo waxay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن دعوة ديال كسر دواء البرامج كان واسطة وسوق دعوة نيسان كرامر تي في إير تي في برامج شقيبتنا الضوئي بها وضل وقلاضه waxaan ku eegay doonaa dagaal culus oo ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka City ee dowladanka Soomaalida maalmaha la soo dhaafay ma jirin dagaal kadib markii darbaha culus isbuuc la soo dhaafay lagu dhuftay anfarta lagana qabsaday deegaanno muhiim ah hadaba dagaalkan ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa ee aadka ugu culus u dhaxay anfarta iyo Soomaalida ama dhaxmaray shalay ilaa maanta yaa dagaalka soo qaaday yaa gacanta sare lahaa ama guul gaaray waxaan eegi doonaa arrimahaas iyo faahfaahinta saaxiibka Cabdi Raxmaan Badhin ayaa fadhiisan yahay wax ku weydiin doonaa inta barnaamijka soo socda ee baa wadlo ogolaa dadka masuul wanda wa wata maala xas waxa u dambeysay aan fartay in gacan kulul ugu dhuftay xitaa maxabiis oo ga soo furtay sax kuwana walaa qabtay maamil soo dhaafay xaalku iska caadi buu ahaa hadana dagaalka oo culus baa bilowday arrinta naga waran xogtadana si dagaalkan saa ku bilowday yaa bilaabay goor uu bilowday ruuntii nimanka afarta waxay noogeen iyago intii weerar culus ay soo qaadeen oo waliba ay dabada ka riixaysa sida la sheegayo naagta wasiirada gaashaandhigga Ethiopia waa afar oo intay qabsadeen meesha la yiraahdo Xoori banka hoos yaalla ee helicopter kaga soo dagtay oo shan bari ay joogtay furimaha iyada wasiirada gaashaandhigga شم بريبي فورنتا كوسكا عفرت ما انتهى قاش عندك سوماليدا ما يعني فضلا راح يكون مقعابنت هاي لكن واحد سدي كرتا وحي كديق بدنت هاي احمد شدي هذا فارحي وحي لا ميدكا واحد في سوماليدا هي دا قار كسريا واحد ديانك عفرت يمدان اسكدا شنيلو يمدان اسكدا سيتو يمدان اسكدا اي aan diri dhab xataa iimaan karin waad naagtaas markay timid cafartii isabaabul farabadan bay samaysay waad xalatuumay in ay dhiirigelin iyo rasaas iyo xiyaa farabadan ay ku garab istaagtay intii naagtaas ay joogteen xabadii ka bilaabatay deegaanka anfarta iyo maxaa ku dhahay dagaalku uu ka socdo Soomaalida anfarta oo lala badan iyo calcar badan bay waday kadib islaantiina way tagtay anfarna anfartii bay noqotay
حوالي ينن له لوكل تك من نقطتين دفاع عينه ويكبح حظي وعلى سوكل تك يضا لقى قبصدي بينه وبين حوري يدل فربضان كو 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 ضب مرة بورح ضب مرة كو حيرا انت كدب شالي أقلو يقانا آذا علي وصومالي دو أي دقنيت عيدان كصومالي دو دقنا يا وحاو صور رساسي عصر كي عيدا ماذا عفرت وات رساسين تي حوق قنيت اي سارين واليسك دفاعي هراب تساك يا حدنا أفر آك دقالك يا قاد عفرتي عيدان كصومالي دقادي عيدان كصومالي دقادي وات أفرتا آك آكي آذا علي وحالة قبتي آذا على أرض مايسترين كل كورة دفاع حريم اللي تريبه لقايستي آذا على أرض مايسترين بعلى قبتي وجبور بعلى قبتي دبر بعلى قبتي بلارش على قبتي قدار بعلى قبتي حقل دقح يدقى ما كلا أبورة يدل فربضان وكحجن يا ما أنت بس على قبتي وهل كعدنا وساك ويركي لقاضي ساك ويركي لقاضي أنت حصل وقبت مركي هار دول أدل فربضان أنت دقى لك سعيبة دول قبت لك قوم يهم سنابوها بنك الدوين dagaal ku xuu gaaray albaabka cundufo albaabka kor ee cundufo deganada hore ay haysteen digmooyinkii hore way albaabka cundufo yaa lagu dagaalamaya dhanka bidixna way ba dhaaftay oo yaani adeytu cundufo dhaxdooda yaa la isku haysta marka ciidanka dhanka midigta ana dhanka midigta ana bankii hooyo yaa la wala isla dhaafay albaabki cundufo la taagan yahay ciidanka canfarta marka inuu cundufo difaacdo kali uu ku ururay مكوار سوق يا توحى مجرو مجرو أسيق على كرفة ديا عنده فل كرفة ديا بنك بيده إذا أنا عديته يا عنده فرد حضاضة يا لسلاج علي وعنده في قضاء بيجلي سايو حق كرة اللي غلوا ريجي يلا أنت مرك اللي جاي ماده بنك الدايمات بعتمد حكابي هو سارين كربع عيسى أو عاجي كربع عيسى يا كابي هو سارين دول كاسو حاليا قبصي حابيس يهوب فربنا يحريب اللي تري مانت مانت ودنكاس دايمت وات عيدك مركه مت غولهاس يو غاري وات ادي اد يا ما انت لوغ نجح غوليه نيمكاس عفرتا لغا قاداي وات ديمشاد مالمي هوراي كبدنيت لكن ما انت غوشا كبدنيت صوتو اه هوغا مالمها هوراي تي وزير دي غاشاندي غنا ميشا او جوقتي استبا مار فر بدن سمينين عفر مركه ما انت خي كو سو اورتو بس اني مغالوي كي وينا اي غربا عيسى عديتو يا عندوف كليا دفاعان ilaa madii Soomaalidona waxay ku siisay qiyaan wali deegaanadaas waa suurta magta marka maadaama aan farxad ah ku soo ururay inay magaalooyinka u difaacaan inay suurta magta marka ciidanka Soomaalida hormarka ay sameeyaan inay si wadaan deegaanadana ay gacanta ku dhigaan waxay ku xidhan tahay dagaal geliyah yani shaxl ciyaar iyo dagaal afartiyo Soomaalida shaxl ciyaar iyo weey ninki shax aqoonsanaada umba dagaalka ku guuleysan waa alla faaliyo faal cidna laga ma badiyo ya faaliyo markaa waxa afarta faal saali xifir taali lisaan laga bedinayni faal isu sheeg marka alla faaliyo alla fitirro wax kasta la sameeyo shax la ciyaar iyo weey waa shaxda la ciyaar iyo ninka habeenkii guura umba dagaalka ku guuleysan ninki saacada ninki saacada saacada dib u dhalay meeshu keed ma laa wax qaris habeen hadda la isu gurguuranin نور بمشي واقو جبري استعجله هبين كيف تصعن هبين كيف تجوري هبين كيف تجورن ما يش واقو جبريو لو جومنا إيمان كرم أنا كسر عقلت وابن إدلا هذا هيدا مال بل ما ده يتمام وش برتا بنكا بويان واد نيمان كي مركا عفرتي على وابا وابا اسمه جبري هذا كي وبنوا عيرسان بنوا ديريتين سماين قواني واحد كقاعد سياسة قارن سنة ترين قارن سنة ترين تيوا ما أنت كود عادي إن حاجة لقى سير روي إن حاجة لقى روي إن والد دي إن والد غلط فيك بحي كم بح أول نوع هو ما غير حاجة أول وين وين ولا تكرر من هوا من هوا الأربعة كوي الوين راعي وحكمه كوي الوين راعي ده حب ما الله صار نقص ما رك إنه إسكبه تهريبه عجيب تي لامبو تي ولا لامبو وسوس النقاونة نكاس إنه تهريبه حكمه وطن هذا في يو وسوس النقاونة جاي مجرو مجرو وطن وطن كي مصاب بحيوك كلون نقاون وطن ده الله يكبره وطن عبد الرحمن ما كان في ريح عندك الصومالي ده كده وده ما يبقى كوي حوري حوري
jabka xun u geeyay anfar marka lamaan dhan dagaalkaas jabka sare u geeyay anfar shalay galna intii ay soo qaadeen weerarka ahayd waa tii dib loo celiyay anfar marka halkaas maxaa ka soo baxay ma anfar inay awoodeed iyo tabarteed yaraysay ba ka soo baxay soo haway halkadu waa horaa waa horaa waxaan idhi Soomaali haday dagaalkan isu raacdo oo mid ka noqoto oo caloosha iska raacdo oo adinka iska raacdo oo dagaalkaasi dagaal Soomaali u dhantahay uu noqdo afar laba habeen ma hortaagnaateen bal Samaar caasimada lagu shaheyn lahaa laakiin haddii madaxtooyadu si qudba siraac ay u gasho dagaalka xisbiyada mucaaradka iyo shacabka iyo ururada haweenka iyo ururada culimada iyo jir iyo jaan oo dhan aynan ogaanin meel la dagaalkaasi gaari maayo waa horaan marka waxaan idhi hal isu raaco dagaalka waxaad moodaa Soomaali ayuu ta dagaal qabiil walba inaa ku darsado dagaalkan qabiil walba inaa ku darsado muhiimaddan waxa weeye dagaalkan in la istaajiyo haddii la dabco wuu fudud yahay inuu istaago in la kala guuleysto haddii la dabcana way fududdahay waxa margiga ka dhigayaa waa sina seega sumalow maxaa la yidhi riyo seeg idaa seeg marka wanku inuu sumalku riyaan noqon waayo idana noqon waayo wax u dhexeeya noqdo waxaan la fahmayn marka dagaalkan haddii la rabo inuu istaago oo keli ah abiya hal amar buu ku istaajin karaa hal amar ku istaajin karaa oo ah inuu raado imow ninka la yidhaahdo Mustafa awal arbaan imow sida ugu dhaqsaha badan isbeddelku maalintuu dhacay siduu deegaankaasi ahaa ha laga soo dhigo siduu ahaa canfar dhulka dowlad ahaan bay u xukuntay laakiin Soomaali baa deganay Soomaali yaa deganayd hadda dhulkan soo Itoobiya ma haysato haddana dadkii soo ma degana miyay qaadan kartaa inuu dadkaasi degan yahay hasha anaa la un soo lahayn maayo magaalooyinka cadaytu candhuftiya garbiciisa kurtay soomaali baa deganayd nin walba gurigiisu deganaa nin ciisaa deganaa dadkii guryaha deganaa canfar korka unbay ka maamulaysay maamulkeedana ama ka tag baa la odhan lahaa ama wayba joogi lahayd laakiin maanta dadkii waa la soo barakiciyey hal guri ma hadhin dhulla ma hayno dadkeennina xabuur meesha ku jooga inuu aabiya dhaho dadkii ha lagu soo celiyo soomaaliya dhulka kow nin walba gurigiisii uu garanayay hadago nin walba gurigiisii dego canfartan boobtay ee meesha degtayna nin walba gurigeeda ha kusoo noqo iyadoo loo yaqaaqaawan intaa markii la sameeyo toban berina loo qabto taliyaha ciidanka Brian Ojola laga daba diro la soo xaqiijiyo inuu amarkii fulayeen kara ninkii fuli waayo inuu milatariga diyaarad ku rusheeyo ka dhaka saaro waa 10 days 1 week iyo wax walba sidii isku soo noqon lahaa oo Soomaaliduna ay dhulkeeda ku degi lahayd canfartuna yacni ciidanka deegaanku xadka buuna dhaafin hadduu doono oo canfartu ha joogto laakiin ciidanka canfartu shib un hadlaynin ee dadka Soomaalida guryahoodii degi lahayd kadib baa loo arrisan lahaa taasi waa haddii la rabo jidka fudud ee labada maalin qaadan in wax lagu xaliyo midda kale wax lagu xalin karaa ku sheegay in la isu daayo oo federaalku uu ka daayo hubka uu canfar soo siinayo labadaba la isaga dhaxbay kadibna aroor ba canfar xisaabta lagala noqon lahaa xisaabta aroor ba lagu kala bixi lahaa canfartii lala xisaabtamo oo weliba xaal la siiyo yay ku noqon lahayd Samaari iyo meesha ka timid dhulkana dhulkii buu noqon lahaa federaalku si uun ha yeelo oo ama sida uu isagu rabo ha u xaliyo ama sidaanu anagu rabnaan u xalinaynaaye faraha naga qaado labada midna soo galo dharbaaxooyinka ugu dambeeya ku dhacay canfar marka suuragal ma tahay inay ma noqon karaan kuwa keena inay sindib dambe weerar rabcil usoo kala usoo qaaday hadduu federaalku caawiyo soo qaaday federaalku inuu caawinayo yay u badan tahay federaal hadduu caawiyo hubaa la siiyey dadkii ridina aan lama siinin canfar dhibka dhacay malaa qaata marka militariga soo kiraystaan militariga maba uridayan wa uridayaan ninku riditaanka bas lacag ku qaadanaya maalintii ama ku dhacda hadda isagu rid bas waa laga qabsan hadii la rabo marka hubkan la siiyey maxaan ku dhahay jibanka ahe aynan aqooninba aakaya hubka yaqaanaan bikeen ba u weyn mugta waa soomaalida kale wixii waa dad uu sirwacan oo dadka soomaali ah hubkii markaa 12 dhoomoodlaha ahaa ee gabadhada la saarayay ee sagaalka kaliyood ka neefsanayay yaa la siiyey meel uu kaga hagaa u garan waayey wax soo kareystaan marka militariga meel marka militariga oo kariya uu joogo
حكومة عين جوت ملتري أنا سوق كريستان هو كذا ولا يبصدي أو واغنر جروب هدي أي كعش الشيء هلان عفر ويسيد تعلم هدي لكن أي كعش الشيء ويدو الصومالي عفر ليس قد حبه عفر ويه ولا قلوا ريك وهجاك دار ضيال أنت إذا كنت جوين أو قلب كم وحال عيدا كديان كالصومالي ذا مر البور جينا إن أي difaacaan dadkooda deegaankooda iyo waliba diintooda oo marba aan laga tanaasulin taaka kamid ah dhulka deegaanka Soomaalida mar walba garab ayaan u nahay wixii dulmiyahana mar walba waxaan ugu baaqaynaa in aan marnaba hayraatay aan isku dayin in la dulmiyo dad aan waxba galabsanin tan iyo kulan dambe nabadgelyo saaxiibayaa.